kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaan timba meel kasta aad joogtaan baa ku soo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkeenni dalmar oo toddobaadkan idin kaga imaanaya beerta weyn ee Grahamstown Park ee magaalada Dublin duleedkeeda ku taalay waddanka Ireland halkaasoo telefishinka Puntland uu dhowaan shaqo ku tagay waxa uu telefishinka Puntland uu ka qayb galay shir dalada ururada qurba joogta reer Puntland ee Baden intii shirkii daladaasi uu socday waxaanu la kulannay dhalinyaro aqoonyahana oo wax ka barata jaamacadda CAT ee magaalada Cork ee caasimadda labaad ee waddankan Ireland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waxa uu marayaa sanadkii saddexaad ee jaamacadda halka Burhan Cabdiraxmaan oo Saciid uu sanadkan dhameeyay jaamacadda oo soo dhameystay waxbarashadiisii jaamacadda waxaanu ku wada sugannahay hoteelka ay ka deganaayeen su'aasha ugu horreysa haddii aan idin weydiiyo oo aan ku hormaro Burhan bal waxaad nooga warantaa marka ugu horreysa waddan noocee ah silsiladii waxbarasho aad u soo marteen inaad heerkan soo gaartaan waxbarashada jaamacadeed waa mahadsantahay guuleed waddankan anigu waxaan hadda joogaa muddo 8 ilaa 9 sano u dhaxaysa markaan waddankan imid qaxootimaan ahaa waxaan qaxootimaan ka dalbaday kabacdi deganaashaan ka helay muddo sanada kabacdi waxbarasho markii hore waxaan ahaa nin Soomaaliyo waxbarashada heer jaamacadeed asagoo naawilahay waddankan yimid da'na yar hase yeeshee dhaafay da'da markaas loo ogol yahay age oo ah teenage sida laaligeed waxbarashadayda waxaan ka bilaabay college collegekaas ayaan 2 sano waday kabacdi oo ii noqday maadaama aan ahaa arday Soomaaliya wax ku soo bartay marka koowaad xataa haddaad jaamacad ka soo baxday waddankan kuma saamaxayso inaad mataqaanaa aad waxbarasho hore ka heshid waxaa lagugu celinayaa inaad access soo samaysid sida laaligeed fursad waxaan u helay inaan college galo 2 sano ah collegekaas aan qaatay shahaadooyinka qaatay oo aan ku barmoosay kabacdina aan mataqaanaa u gudbay jaamacad jaamacaddii ayaan 3-4 sano waday afartii sano ayaa hadda ii dhamaatay halkaas ayaan waxbarashada u soo maray alxamdulillaahi haddana waan dhowrayaa inaan qalinjabiyo bisha October haye Cabdiraxmaan bismillaah alxamdulillaah aad baan mahadsantahay sida sharafta leh nooga soo qayb gasheen shirkan aan maanta ku qabsanay magaalada Dublin su'aashaadi weydiiso ahayd sidee baad u soo martay ama jidkee baad u soo martay waxbarashada waxbarashada 2009kii baan waddankan imaaday 2009kii maxaan marayay sanadka 7-aad ee iskuulka maxaan waddankan ka bilaabay sanadka 6-aad dhamaadkiisa sanadkii 7-aadna waan si fuul ah waxbarashada u bilaabay waxbarashada long journey baan u soo maray oo 5 sano oo secondary school aan waddankan ka dhiganayay oo maaragtay obstacle badan iga hor yimaadeen alxamdulillaah hadda sanadkii 3-aad ee maada quantity surveying la dhahan dhigtaa jaamacadda CIT oo ninkan isku jaamacad baan nahay insha Allah ana maxaan rajaynayaa maartay sanadka 2020ka ina insha Allah ay dhamaato waxbarashadeena bal adigoo u sawiraya dadweynaha ku daawanaya maadaama xilli aan sawsi fogaan aad waddanka timid walow hadda 10 sano aad madaxa ka jartay bal ka waran sidee buu jawaagu ahaa markii ugu horreysay waxbarashada lagu fariisiyey wallaahi waa su'aal aad u fiican jawgeyga wallaahi in badan buu isbedelay oo waad dareemi kartaa maaragtay wiil dhalinyaro ah ama qof yar oo maaragtay waddankii ka yimaaday oo beeha cusub iyo dhul cusub yimaaday challenge-yadii ugu weynaa ee wallaahi soo mara maxaa ka mid ah maaragtay language-ka luuqadda waddankan oo maaragtay ingiriis ahay laakiin annagoo de aaminsanayn in luuqadda naqaano markaan aragnay luuqad 24 hours lagu hadlayo waa mid ka duwan maaragtay tii aan iskuulka ku dhigan jirnay marka alxamdulillaah maxaa ii suurtagelisay maaragtay taageero badan oo ka helay waalidiintayda iyo maaragtay jaaliyadaha in aan maaragtay wado waxbarashadii aan dhameeyana jaamacadna uga sii gudbo waagaag haddii markan aan Burhan u tago maadooyinka aad barateen waa kuwa ma maasanid guuleed waa su'aal fiican anigu waxaan bartay maadaama aan college school sheegan ku jiray dugsi sare waddanka kaga bixinay college access aan galay ima suurtagelin inaan markaas waxyaalihii aan rabay oo inaan barto oo caafimaad maadaama dhibcaha iyo xataa mataqaanaa inaan heshid caafimaad ay waddankan aad u adag tahay marka waxaan anigu markaas go'aansaday inaan barto maadada hore aan marka horena aan mataqaanaa wax ka aqaanay maadada waxaan bartay xisaabaadka iyo managementiga ama financial accountancy ayaan bartay
تاس أيان متغنا أنا هذا دميجي وأنا برتاي هيا عبد الرحمن أنا يوم حام برتاي مادة له quantity surveying وما عرفت أنت بنصوم على ذا على وي ودي أنا مادة سمحيت هاي مادة رونعانت هذا أنا سو كوبي and describe قريه وما عرفت accountant إنك construction كأ وقفكم حاوم حو برنا يا معرفة wide range of معرفة programs بس كتير إنه سمي واحد لقي قانو bill of quantities كأما دت كان ودن كان لقي لهذا أمر يا معرفة قيمينت إنه مشروعات كواوين وقيمة يو وقيمة صار معرفة drawing كيلو كانوا ما درسوا مركان قلي إن بدن أو معرفة دت صعب بدن مين كقل نشبين ودنكم حو كتير recession أو construction industry قاعد بسلوها لكن هذا ماده بتنشل له ما عرفت انه قف كبرت انك كغه شقيه ضلك انك كغه شقيه تابا ايغو سببت ما عرفت ان ماده ذا تشوس كريه هي انترست انه هي ما عرفت اسمياش هي تاس بان ما عرفت لو داو اسكو دري وما دام شقنا اللي هليه ودك انك كان فحيصه اسمي هنا اي لفل قاعده وانت كبرت وهاك ان هدينا هوري اوغو سي سكنو ان وها جيره دلن يرو Somaliyeed oo ama wadankan ku koray ama ku dhashay ama qaar kood ay imaanayaan oo haatan aan sidii aad u timaadeen wadamadan oo kale ay u imaanayaan aan fursadaha waxbarasho oo ay heli karaan dadkaasi aan maxaa kamida ma heli karaan waxbarashada ay rabaan baad isleedihiin aan maxaad si kula talin lahaydeen oo aad tala ku siinaysan maadaama waxbarashadii aad meel hoose ka soo bilowdeen aan meel fiican ama heer sarana aad hadda aad ka maraysaan aan hadii aan kugu hormaro aan Burhan ee waxaan santay guuleed waa sax waa wax ma taqaana aan ma taqaana ardada wadankan imaada caqabada badan waa ku riimaadaan fursado badan oo aan oran karno wadamada kala Yurub ama han noqdeen ama wadamada dariska hadheer kama jiraan ka jirin ayaa wadankan ka jira marka waxaan anagu aaminsanahay hortii qofku markii hore waa inuu isugu la yimaado commitment rabitaan haddii ka go'antaa adigu meesha aartid inaad gaartid iyo wax aad higsanaysid waa xaqiiqad ka meel dhalinaysa sidoo kale qofku wuxuu u baahan yahay maadaa dii u yahay sida dhalinyarada yar yar oo ayagu ma taqaana aan maskaxdooda isbedeli karto waarid iyo taageero iyo asxaab aniga oo kale hadan markii hadan wadanka wax ka baranayay runtii deenin waxaan ahaa ma taqaana aqli la ayaan ahaa oo dhalinyaro waxaan ahaa kasoo gudbay dhana marxaladii dhalinyaranimada oo anaha ilaahay daada ma qaangaarka dhaafay marka iyo rabitaan badan oo iga iimaanayay saaxiibadayda iyo qaraabada iyo ehelkayga marka taas ayaa waxay igu dhalisay inaan ma taqaana aan la imaado dadaal sidoo kale caqabaduhu way badan yihiin jaran jarooyin badan oo igu badan tahay luqadii cimiladii wadanka aad ku cusub tahay dadka aad ka midib dugan tahay qof muslim oo aad tahay caqabadahaas oo dhan waa caqabado jira loona baahan yahay qofku inuu ma taqaana si taxadar leh iyo si kalsooni ku dhisan tahay ku dhahan tahayba intaba uu uga gudbo marka caqabadahaas ayaan oran karaa inay yihiin loona baahan yahay qofku inuu ma taqaana uu u lahaado taxadar iyo inuu ka mira dhaliyo hadii uu rabo yoolka uu heegsanayo qofkuna sidiisa waxa ogaata ma jiro wax kasta adduunida adag guuleedo qof walba meesha uu ma taqaana asagu rabo waxa weeye si yarba ku gaari karaa hadii uu la yimaado rabitaan laakiin waxa weeye hadaa sidoo bedeshid runtii waxa weeye sidoo isku bedbelaysa xawaash kugu ma samayso marka isbedelka waa inuu qofka faa'iideysta waagaag هاي عبد الرحمن هدي أنا ديك كوي ماذا؟ نقول إن محمد برهان إنه صيف عنو سو كوبي مارتيس وعشا لكن سو حياوي يريان كده درسنا وحكم ده قفكم مركو هرت مال عصبي مادة كان تيا عصب ولا كل من دونا وحب فيلن يم ويوح كلو أرك دونا إنه نقفك ونصيف ضد ما عرت إني يتشابن وأنا ما عرت وأنا نية وأنا نوح برشادي يسي يهم يجي سونا وقتين حكروا مهم قفك إنه فهم ما تقعنا وضن كان سيستم كيس سدا وحبرش هذا اللور هذه أنا كده وانت هاي وضن كان وضن كان محل جاي عبا قفك إنه ما عرتي سكول يتمنى هذا أسوي وما عرتي دا لور لعاتنا أسكت دكان كري لكن سبرت أنا كده وانت هاي وحبرش هذا أنا هاي وح ما عرتي مدير وقفك ما عرتي وأيم كيس كوك قاري كرا سيابوي إن بدن بعشرة أنا هاد كهاد لي وضن كان إكسبرينسز كيس أو كله قفك هادونا لو يتناط ما ينم حاجته ودوين كلو سو امري كرو سو كو غاره ما عرفتي ايم كيسا او اكسس كورسز باتشره او ما عرفتي قفكو او فودلين انو جامعه دغلو ما حكرو مهم قفكو انو كفكرو ما عرفتي وحنا برانيو ما يهي وح انغا ينفعيا ودن كان ان كغه شقه هليه سبحان تا او غو ودا ما دام دد اجانب انهي
maaragtay inaan focuska saarnaa fiican waxaan qofka maadaama ajaanib tahay skill baro dadkan ay kugu baahan yihiin oo maaragtay asdhahayso maadaama oo anigu hebel hebel ahay why will they dadkan maaragtay ay ugu shaqaaleysiinayaan dadkan xirfadaan bartay xirfad ma tahay dadkan anfacaysa anigana ay anfacaysa taasna waa mid kalena waxaa kaloo muhiima maaragtay luqada luqada dadkeena maxaan mudnaa inaan ka xishoonno inaan bilowno wax shay ma jirto qofku inuu dhaho anigu ma hadda laga bilaabo sanadka ugu horeeya labada sano ugu horeysa waxaan focuska saarayaa base-ka luqada inaan iska dhiso wax dhibaato ama leh taasi hadhow maxay kuu fududeynaysaa in uu qofku markuu jaamacad tago ama goob waxbarasho tago ay u fududaato inuu si maaragtay hufan uula fahmo ay isku fahmaan iskuna maaragtay waxbarashadii u fududaato taa iyo maaragtay inuu qofku furfurnaado isku dayo mataqaanaa dhallinyarta jaamacadaha dhigato inuu la hadlo uu jaamacadaha ka qayb qaato oo maaragtay uu noqdo dee qof uun aanan meel uun fadhinin qof furfuran noqdo uu iskuna dayo uuna si easily u give up garaynin oo maaragtay wada aan u malaynaya guule haddii aan su-aasha ku xigta cabdiraxmaan adiga si khaasi aan ku weydiiyo marka laga yimaado dhinaca waxbarashada waxaa jirta inaad ku lug leedahay dhinaca sportska walow soomaalida qaarkood laga yaaba inay isweydiinayaan sideebaa sports iyo waxbarasho la isugu wadaya haddana heer jaamacadeed ee sanadkii ugu dambeeya baad maraysaa bal sportigaasi si aynu bulshada ugu soo bandhigno wuxuu yahay bal nala wadaag xaggee buuse ka soo bilowday taariikhda cayaareed ee maanta aad heerka aanu ognahayad ka gaartay guuday waa su-aal fiican horta dadkeena soomaaliyeed waxyaaba maxaa jirta maaragtay aan gifti u leenahay yaraanteenadii iyo ilaa hadda aan weynahay dad ordaya un baan nahay marna waan qaxnaa marna maaragtay meel unbaan ka orodnaa soomaalida saan u badannahay dee footballers ma nihiinoo dad ordayahana un baan nahay marka sportiga aan hobi ii a maxaa ah athleticska la dhaho kaas maxaan bilaabay marka aan iskuulka dhiganayay sanadka lixaad oo maxaan u bilaabay macalinkii noo dhigi jiray BE-ga oo ogaaday inaan ka imaaday maaragtay bariga africa baa yidhi maaragtay si aad dadka isku barataan kuuna fududaatay inaad si maaragtay integration samaysid oo saaxiibo samaysatid maxaan kuula talin lahaa inaad sportiga aan orodka gasho run ahaantii option kaloon haystay ma jirin oo waddanka rugby wax la dhaha la ciyaaraa physically uma samaysnin maaragtay qof rugby ciyaari kara laakiinse orodku meel weyn buu igaga ciyaaray waxbarashadeeda oo muxuu ii fududeeyey mataqaanaa inaan dad badan iska baranno in maaragtay heer jaamacadeed hadda aan dhiganno aan jaamacadda laftirkeeda scholarship ka heshid oo maaragtay ay kugu tixgeliso maadaama ood maaragtay athletic tahay inay ilgaara ku siiso dad badanna waan ka bartay oo maaragtay oo aada u badan oo maaragtay ilaa hadda ii caawiya oo dee dadkan saaxiibaha nahay ilaa hadda dadka waddanka u dhashay ah publicity fiicanna waad ka helaysaa macalinka BE-da ama xiisadda jimicsiga muxuu ku dareemay inaad ku fiican tahay cayaarta ma adigaa la wadaagay oo inaad ku fiican tahay ma asagaa arkay janis intee la eg baase lagu siiyey inuu macalinku ku qanco inaad ku fiican tahay cayaartan jimicsiga dhinaca orodka weliba wallaahi maxay ku bilaabatay ardada sidaa wada ogsayntihiin maadada BE-da la dhaho sportiya badan baa laisku dayaa marka maalin maalmaha ka mida ayuu maaragtay maxaa jirta imtixaan yaroo beep test la dhaho oo BE hallka maaragtay meeshan basketballka lagu ciyaaraa intaa ordid ba haddana dhankaa tegaysa haddana soo noqonaysaa marka muxuu arkay maaragtay anoo ii fududahay maaragtay masaafadan jaraya iyo maaragtay sa igu anugu inta intii horeba iguma jirin mataqaanaa inaan wardiyahan iyo waxaa dadka footballka iska daawadaan iska ahayn laakiinse muxuu yidhi dee natural talent baad leedahay maaragtay orodka maxaan kuula talin lahaa inaan training-ka kasoo qayb qaadato oo timaado anigana markaa waan iska cusbaayo dee maaragtay opportunity ba ihay inaan dad isku baranno sidii baan ku galay maaragtay sidii bay maaragtay kusii xidadaysatay oo more professional bay noqotay training-ka levelkii baa sii weynaaday ilaa haddana waxaan wada weeye aan rajeynaya insha allah meelaa markaan jaamacadda dhameeyo waxaan wadi doono oo meel fiican insha allah inaan ka gaaray aan rajeynaya maxaa marka la taaban karaayo guulaayo ilaahi hadda aad ka soo hoysay orodkaas wallaahi guulo badan waan soo hoyay alxamdulilaah horta guusha ugu weyn oo ah maaragtay personal healthigaaga qofka maaragtay caafimaad ahaan alxamdulilah wax weyn bay ii tartay guulaha kale tartanada loo qabtay national championship-ka ilaa shan biladood baan haystaa oo individual ah
een maxaa jirta running waa inta badan waa team event oo ma aragtay team ahaan ba loo ordaa kooxa exactly schoolkanaga kaalinta labaad baan door jeer galnay jaamacadda hadda dhigano maxaan ku jirnaa saddexda jaamacadood oo waddanka ugu fiican markii athletica noqoto marka guulada taaban karo aniga shakhsi ahaan iyo group ahaan ba waan ka gaaray alxamdulillah een ma is leedahay een mustaqbal ciyaareed oo dhinaca orodka ah oo ku sahli kara inaad ciyaartooyda orday caalamka aad ka mid noqoto baad leedahay insha allah waa dee waa horta qofku uu leeyahay long term maarte plan iyo short term plan een qofku dee suu international ku noqdo maxaad u baahan tahay training dheer maarte wada dheer oo caafimaad fiicanna hesho insha allah plankayga igu jirtaa laakiinse hadda priority number one kayga haddeen runta kuu sheega waa inaan jaamacadda dhameeyo anoo jaamacaddana wadana maxaan rabaa maaragtay trainingkayga sii wado oo marka aan jaamacadda ii dhammaato independent noqdo marka laba sano saddex sano oo kale maxaan heli karaa inaan solely orodka bisa focuska saaro laakiinse hadda labadan waan isku wadaayo maaragtay miro guntigii kugu jiray miro geed saaran labadaada iyo soomaalida ku maamacdaa marka maxaan rabaa inaan labadaba isku wado insha allah maxaan rajaynayaa maaragtay meeshaa sheegtay inaan gaaro aad baa umahadsanta waa tahay daawadayaal waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii dalmar ee toddobaadkan oo idinkaga imanayay magaalada dublin ee waddanka ireland oo telefishinka iyo raadiyaha puntland uu safar shaqo uu ku tegay barnaamijkan waxaan ku wareysanaynay labada dhallinyarada ee cabdiraxmaan maxamed cabdi iyo weliba burhaan cabdiraxmaan oo siciid oo labaduba midna uu haatan jaamacadda soo dhameeyey ninna uu ku jiro sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda walow iyada dhanka cabdiraxmaanna uu u dheer yahay dhinaca orodka oo jaamacadda uu haatan dhigtay magaalada cork uu u ordo wareysigana uu ku sheegay inuu mustaqbal ka leeyahay annaguna aanu u rajaynayno inuu guul ka gaaro barnaamijkanina intaasu ku eg yahay bahda puntland t v ee u k oo toddobaadkan idinkaga soo tabinaysay barnaamijkan irelandna waxaa idin leendahay intaynu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh